سؤال حسن وحي لحري داي حولها لقى قاضن أيوه ما لها وح لقى بهي يوتيوب كأيوه فيسبوك أيه ما لها هدي مركا آد وحن بهي يجي أي سوق بدن هلان العقل قصين أيوه وحي سويدين له وح لسيد دين أيه هذا واتسيد دين سحلال ما يهم سوى حرام هذا حلال يهاي واتسيد دين سوى كوسيد دايان قابتاسي العقل أي كوسيان رب مالها حين أكسون أيه قال لفتي قاضي شرط وحي كل جانا هنا إعلانات iyo ogaysiisyo meeshaada ka baahiyaano dadku u daawado oo dacidii wax loo xayeysiinayay ay sida waxoodi lagu ogaaday suuq ku helaan marka inta badan eeclaanaadka iyo ogaysiisyada san filayo ayay wax ku bixiyaan kolba inta ay leegihiin marka wuxuu noo mudan waxa ay meeshaada ka baahinayaan in la iska xadido amala shuruud bay dee soo dhiga marka waxa waa laga baahin kara meeshayda waxaana laga ma baahin karo marka waxa eeclaanaadkii ogaysiisyada halka ka sii deynayaan haday yihiin wax sax ah oo mabaadida iyo akhlaaqiyadkii islaamka waxba u dhimeynin wax iska caadi ah yihiin oo ganacsiga waxa la xireeyaa waxay ku siiyaan dhib male laakiin haday ay dad qaawan iyo wax kharriban meeshaada ka sii daaya oo sidaana ay wax kugu siiyaan hore inuu ka soo hadalo wax xaraan marka waxa la sii deynayaa ku xiranta salka todobaad wuxuu weydiinayaa lacagaha youtube ka laga qaato YouTube baa la furtaa dad badan baa sheergare iyo iscribe garay la yiraahdaa kadibna shirkada YouTube dadka lacag ay siisaa waxaana lagu siiyaa inta qofka saahilkii soo qoray xayeysiis baa boggiisa lagu samaystaa markastoo dadka bogga ku xiranay bataan xayeysiisna isagu u ogolaaday in lagu sameeyo wixii lagu xayeysiiyey boga isagu uu lahaa dadka badanna isagu uu keenay ku soo xiray ba commission iyo percentage laga siinaya warka muxuulkiisu dadka uu keenay lagu xayeysiiyey baa wax yar oo khidmada lagu siinaya haddii mas'aladu tahay marka xayeysiintaasa lagu siinaya waxay ku xiran tahay waxa la xayeysiinayo ma xalaal baa mise waa xaraam hadduu wuxuu xalaal wada yahay wixii laga helaa waa xalaal kamana duwana tvgii wax xayeysiinayay idaacaddii wax xayeysiinaysay iyo websaytkii wax xayeysiinayay waxba kama duwana ama ninkii lugtaba ku wareegayay ee badeecadda suuqa dadka soo tusayay ee wareejinayay ee wax lagu siinayay kama duwana waayo dadkani isaga magaciisa ay soo raaceen isagaana ugu yeeray oo keen oo meeshan ku xareeyey wax nin loo sii daayan isaga idankiisa ay ahayd inuu wax ku qaatana wax curfi oo lagu heshiiye waay hadduu waxa la xayeysiinaya xaraam wada yahayna waxaa laga helo dhan xaraam waay hadday isku jiraanna wixii xalaala wixii laga helana waa xalaal wixii xaraana wixii laga helana waa xaraam wuxuu lamid yahay dukaanka badeecadda xaraash iyo xaraanta lagu gadayo badeecad buu gada raashin buu gada cunuu gada cabitaan buu gada sigaarna waa gada qadarka waxa uu gada xaraama laakiin raashin iyo cabitaan la gaday xaraam ku noqon maayaan uu ku dambaabayaa qadarka xaraanta uu gaday qadarkeeda waana masalada culimmadu ay kaga hadlaan qofka xoolihiisu xaraan iyo xalaal isugu jiraan in qadarkii xaraamtaana xaraan ka yahay qadarkii xaraasha ahaana uu xalaal u yahay qadarka xaraanta wixii ku aadan ugu dambaabayo intaa weeye nuxurkeedu ee aduu maxaad xayeysiisaa waxa boggaada lagu xayeysiisa xalaalnimadiisa ma iska hubtaa mas-uuliyaddu qofkii YouTube-ka lacagaha laga helo horta marka hore waxay u baahan yihiin inaad fahanto waxa lagugu siinayo adduunkan maanta joogaay ma jirto wax la yidhaahdo bilaash wax bilaash laysaga kaa siiyey ma jiro majarad youtube baa kuu furan dad baa kugu xidhan lacagtaasi waa sadaqa ma jirto wax la yidhaahdo waxbaa jira lagugu siinayo waxa lagugu siinaya waxa weeye youtube-kaaga markaad u furto in wax lagu xayeysiisto oo kambaniyadaas adduunka ay wax ku xayeysiistaan markaasaa dad badanna ay kuugu jiraan dadka badan ee kuugu jira ayaa target ku yahay in xayeysiintu gaadho adigana waxoogaa yar lagu tuuro ayib sidaa markaad u fahanto
waxa xayeysiinta ee ka baxaya telefishinada ka baxaya ama shirkaduhu ay xayeysiisanayaan haddii isweydiiso tiraahdo waxaasi ma xalaal ba jawaabtu waxay noqonaysaa in badan oo ka mid ah xaraan khamra lagu xayeysiinaya naagaha qaawan baa isku xayeysiinaya waxa lagu xayeysiinaya daroogo waxa lagu xayeysiinaya wax Ilaahay xarimay waxa lagu xayeysiinaya ribadi waxa lagu xayeysiinaya wax kasto munkar ah adiga YouTube kaagiibuna maraya waxaad wax ku heshaynaa intaas uu noqday marka waxay noqonaysaa sharka iyo xumaanta ku faafinay baad ugu kaalmaysay kaalmayntaasina waa xaraam ولا تعاونوا على الاثم والعدوان ذنب صعده يحد قدب كلمه كغيسنين ابو علي هدي فعل كان حرمي وخي كugu soo galana wa haran marka ان الله اذا حرم شيئا حرم ثمنه ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء اله هدو حراميه لعقتيسنا وا حراميه ساس تردد يوتيوب كا iyo internet كا wixii kaaga furan oo qaabkaasi wax kugu soo galaan kulli waa xaraam waay laana wasiiladii qaabka aad ku heleysa waxa tahay ee lagu siinayo qaab shariicada khilaafsan wallahu aalam jazakallahu khayra sheekh soo shalaab qol soo shanay labaad sheekh waxaan leeyahay warbaahin islaamig ah oo si mutadawacnima ugu adeegta ummada afka soomaaliga ku hadasha guud ahaan waxa lacag iga soo gashay xayeysiiska YouTube-ka lacagtaas iyo in ka badan waxaan dib ugu celiyaa hawlaha dacwada ee aan wado su'aashaydu waxay tahay maadaama aysan jirin cid iga caawinaysa socodsiinta dacwada miyaan joojiyaa arrinkaas mise waan sii wadi karaa horey baan uga jawaabnay su'aashaas marar badan YouTube-ka waxyaalaha laga helo dadka channelada leh ay ka helaan qoraan sheegnaa waxa lagu bixiyo waa xayeysiinta adiga channel-kaaga maraysid oo golaanayso ayaa waxa lagu siinayaa xayeysiintaasina hadii la ilaado xataa waa la controli karaa waxba laga reebi karaa marar fara badan waxaan khiyaar u lahayn baa galay badankeed boqolkiiba 90 waxay u badan tahay waxaan sharaacada waafaqsanay ama qaabka sharaacada waafaqsanay in loo xayeysiinayo sidaas daraadeed horaan uga soo jawaabay masaladaas qof goor masaladaasi shaki ma laha waxay u dhaxaysaa xaaraan iyo shubha u dhaxaysaa markay ugu yartahay masalo shubha ku jirto haddii kale xaaraan cad bay noqon kolba waxa maraya channel-kaaga YouTube-ka ee aad wax ku qaadanaysay ku xidhan tahay shakina ma laha waxyaalo badan oo dan awood u lahayn xataa si sidaad taxadarto ayaa la marsiinaya oo maraya waxyaalo yar yar oo markaad furanayso aada iska xidhi karayso way jiraan laakiin haddana maca daalika waxaa la isku waafaqsan yahay inaadan wax badan awood u lahayn oo xoog kambaniga iskale YouTube-ka uu ku marsiisanayo xayeysiinta marka arrimaha noocaas oo kale ah haddii ayna sharxan bannaanayna uma bannaanayso dacwa aan u kaalmaysanayo uma bannaanayso jihaad aan u kaalmaysanayo laana sidaan loo ogoleyn inaad cunto ama guri ku dhisato inaad masaalix gudu isticmaasho dacwaan ku fidinaya aad marmarsood ka dhigatana lama ogolaan sidaas daraaddeed haddaadan kontrooli karaynin waxa maraya channel-kaaga YouTube-keed wax ku qaadanaysa haddaadan kontrooli karaynin iska daa waxa kaasoo galay wallahu aclam